kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba ku soo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn oo aan marka hore idiin guudmaro. madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa habeennimadii xalay ahaa casho sharaf u sameeyey dhammaan ergooyinkii ka soo qayb gala shirkii looga wada hadlayay ammaanka qaranka kaasoo lagu soo gebagabeeyey maalmadii shalay ahaa magaalada muqdisho. xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka soomaaliya oo kulankoodii toddobaadlaha maanta mar kale isugu yimid magaalada muqdisho ayaa si weyn u meel mariyey magacaabista guddoomiyaha bangiga dhexe ee soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah kooxaha al-shabaab al-qaacida. guddiga xiriirka saaxiibtinimada baarlamaanada soomaaliya iyo turkiga ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa maanta si rasmiya u doortay guddoomiye ku-xigeen iyo xogeyaha guud ee guddigaasi kadib doorasho ay ka soo qayb galeen guddoonka golaha baarlamaanka iyo guddiga baarlamaanka taasoo ka dhacday magaalada muqdisho. wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa maanta tababar u furtay ilaa 250 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed kuwaasoo ay tababarayaan macalimiin ka socota midowda yurub. ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa maanta magaalada muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu weynaynayay maalinta caalamiga ah ee duumada taasoo lagu qabtay magaalada muqdisho. wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka khadiija maxamed diiriih ayaa maanta magaalada muqdisho kaga qayb gashay kulan looga hadlaya sida ugu habboon ee loo ciribtiri karo gudniinka fircooniga ah iyo guurka khasabka ahiba. wararkayaga caalamiga ahna daawadayaal waxaa ka mid ah golaha ammaanka ee jamciyadda qurumaha ka dhexaysa ayaa maanta isugu imaanayay kulan looga wada hadlayo sida cunaqabateyn loogu soo rogi karo kooxaha garbaha ah ee ku dagaalamaya waddanka suudaanta koonfureed. intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararkayaga ugu waaweynaa goor dhowna u diyaargarooba isagiyo fidsan.